iyadoo ay maanta ku beegnayd xuska 18-kii sanad guuradii 19-aad ee ka soo wareegtay markii Soomaaliland xorriyadeeda dib ugu la soo noqotay dalkii la isku oran jiray Soomaaliya ayaa waxa maanta si weyn looga xusay dhammaanba gobollada dalka Soomaaliland. Magaalada Ciirgaab ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn looga xusay xuska 18-kii oo ku astaysan maalinta gooni-isutaagga Soomaaliland. ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliland ayaa halkaasii ku soo bandhigay gaardi iyo gaadi kaciyaar. Shacabka ku dhaqan magaalada Ciirgaab ayaa iyaguna dhankooda si weyn ugu dabaaldegay xuska maalintani. waxaana munaasabadani oo ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Dalo Stadium ka soo qayb galay madaxda maamulka heer gobol iyo heer degmo, xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: "Soddon sannadood rafaadkii ku dhacay ummadda, wixii ka yimi khasaarihii la kumbaday waa la ogaa. Waa arrin taariikhi ah, daayartu aanay joogin oo markaa aanay dhalanba. Arrintaasi waxay keentay in laga dhiidhiyo nasiib daradii ku dhacday gobollada waqooyi ama Soomaaliland. Waxay noqotay in la qaato hal gandhaba si loo soo ceshado xorriyadii 26-kii Juun. sidaa ayay ku timi maalinta quruxda badan ee May. waxaa la isugu yimid burco iyadoo la dhan yahay oo Soomaaliland ay ku dhantaan, dhaqankeedii ku dhan yahay, waxgaradkeedii dhan yahay, mutacallimiinteedii dhan yahay. burcaa la isugu yimid, waxaa la go'aansaday in la sameeyo dowlad Soomaaliland la yidhaahdo. maalin aynu dareemayna farxad iyo horumar baynu ku jiraa. ilaahay waxaanu ka baryaynaa in horumarka iyo ictiraafka iyo aqoonsiga iyo nabadgelyada iyo horumarka ilaahay inuu inagu gallado ayaynu ilaahay ka baryaynaa. mar labaadka waxaynu ka baryaynaa amni iyo ammaano, raxmad khayr qabto oo waasaca. waxyaabaha ay adduunka ugu faanto iyo sayladaha adduunka, waxyaabaha aynu geyno bay ka mid tahay ciidankeenna qaranka ee inoo heellan, ee nabadgelyadeenna sugaya, ee mar qarankeenna astaantiisa mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa. kale shacabka Soomaaliland ma kala jecla axsaabta qaranka iyo cid kasta oo loola siyaasadeed ka dhexeeyo, laakiinse waxay jecel yihiin jiritaanka qarankooda, waxayna saaxiib la yihiin cid kasta oo hore inoo kaxaynaysa. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu maanta ka soo qayb galno 18-kii guurada 18-kii May. 18-kii May ay ka soo wareegtay 30 sano ayaan u hambalyeynayaa. waxaan u hambalyeynayaa si gaara ummadda reer Soomaaliland ee gobolka Sanaag. waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, ku ciida ciid wanaagsan. waxaan hambalyo u dirayaa 18-kii May oo 30 jirsatay. maanta waa maalin qaran, waa maalin weyn. waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaalilana noolaato, waa maalin qaran, waa maalin weyn. waxaan leeyahay aynu jirno, aynu joogno, ictiraafkii waynu helay, waynu haleelay, waynu guulaysanay. waxaan ku hadlayaa magaca waaweynaha gobolka Sanaag ee degmada Ciirgaab. waxaan leeyahay haweenow, waa aragtaan quruxdeenna iyo wanaageenna, aynu ahaano kuwo u heelan horumarka dalkeenna. waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn. waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. maanta oo kale waa maalin qaran oo weyn, ina ku weyn. cududeenni reer Ciirgaab waa tusteen, ummadda Soomaaliland way aragtaa, ummadda adduunkuna way aragtaa cududa Ciirgaab. hadday tahay ciidamada qalabka sida, hadday tahay ururada, hadday tahay ardada waxbarashada, hadday tahay ururada haweenka, hadday tahay shacabkii kala duwanaa ee magaalada xaafadaha, dhammaantood bacuuddiina waa tusteen. hambalyo, hambalyo ayaa idin leeyahay. dadweynaha reer Sanaag inta halka ku sugan iyo inta muraayadaha nagala socotaba, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. sidoo kale guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabadda qaran ee 18-kii guurada ka soo wareegtay maalintii dib ula soo noqoshada xorriyadda Soomaaliland darteed, waxaan salaamayaa sidoo kale madaxweynaha qaranka
مدن مصبح عبدي وعن سلامة يا دمان كان الله رضا إذا مدى قرن ككل الدول لا مها دولة دمان إذا مدى قلب كسيدا حاسسكو ذا يعرورتو ذا با سلام قيمة لبان الدرية أن مناسبة ما توصوا بحني إيا هبكا يوسو ديار قروبين بلشادة قبل كسناك وأمد دير هجلين حمبارسن وأنا من تاريخ لحوس الدونتا وأنا من أن الدمانتا يكو دير سني إن شاء الله بإذن الله الكريم وحنا رجعنا يا إنا الدوكمنتري أي نكسو العشنو أو داوانو وأنا كعاتسين إنو إنا نقن دونا هدي لها يدما قود أهم بلشادة قبل كسناك وحكولا دردار ما يأينا نبدا إلى عشدان هذه أدبان سيكارا غير سنة وقم هاد علينا يا سيدا قيمة هاي قاية هاله اي كورو بقادين مناسبة دا 18 مي اي رونهان تي وحوي وحل لقد بالدقي لما قبل كسنة دق ماذا قر أدد عيل أفوين دهر برن لما دقا ندا سودان واليمي يمقالبا وحل لقد بالدقي هذه أدبان وقم هاد علينا يا runtii waxaan ka soo gaar ugu mahadcelinaynaa ciidamadii kala duwanaa ee qaranka ee halka ku maray socodka waxaan ka soo mahadcelinaynaa bulshada heer ee gaabo wasaaradaha iyo dhamaanba ka soo qayb galayaasha xafladda eedin may waxaan ka soo halka laba fariimood ka diraya marka ugu horeysa inaan ku adkaano adkaysano nabadgelyada iyo horumarinta gobolkeena aan hambalyeynaya dhammaan dadweynaha Soomaaliland meel kasto ay ku nool yihiin gaar ahaan dadweynaha magaalada Ceergaabo ee maanta hortiida taagan dhammaantoodna waxaan leeyahay hambalyo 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 ilaahayna waxaan ka baryayaa in maalinta maalinteeda aynu nabad iyo barwaaqo iyo horumar ilaahay inagu gaarsiiyo intaa kadib farxad weyn bay inoo tahay guul bay dhammaanteen inoo tahay koob iyo soddon sano kadib inaynu u dabaaldegayno maalintii gooniisitaaga qaranka Soomaaliland waxaa mahad ilaahay ah qaranka Soomaaliland inuu horumar samaynayo ilaa iyo maalintii loogu dhawaaqay gooniisitaagiisa عبد الرحمن عول علمي بتاش وركة تلفزيون CBA مقالة عركاب